magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu shaaciyey Suldaan Maxamed Ibraahim Shire oo loo caleema saarayo dhowaan Suldaanka beesha reer Cadaawe. Munaasabaddan caleema saarka ah oo lagu qabtay hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxa dhaqameedka Soomaaliland, aqoonyahanka dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Ugu horeyna waxaa munaasabadda shaacinta Suldaanka ka hadlay Chief Caaqil Cumar Diiriye Yuusuf, waxaana uu yidhi: waaqa soo baxay oo Suldaan Maxamed Ibraahim Shire horta muddo dheerba hadalhayntaasi way socotay. Wuxuu waa magace manfac ma lehe, waraadar waala iyo tala way iska badnayd, haddana kumay suuroobine. Waa gelbiskii waa la soo gelbiyey, annana waan wada aqbalay. Haddaanu nahay dee chiefkeennii guud oo Axmed Maxamuud Cawad ah wuu daadihinayey, waanu wada daadihinaynay. Hawl yarna wuu yeesho waa la ogyahay, shalay buu baxay baa la yidhi. Sidaa daraaddeed chiefkuna waa ogyahay meesha inoo joogtana waa la yaqaanaa, ciddaana waa loo tegey, waa laga soo ansixiyey, wuu garab taagan yahay. Munaasabadda shaacinta Suldaanka oo ay ka hadleen dadweynaha ka soo qayb galay waxaa iyaguna munaasabaddaasi ka hadlay Caaqil Gaas Axmed, Caaqil Aw Siciid Axmed Cali, Chief Caaqil Maxamed Siciid iyo marti sharaf kale oo isugu jira madax dhaqameed iyo waxgaradka beesha Suldaanka. Waxaana madax dhaqameedka hadalladoodii ka mid ahaa: waa jiifka hadalkiisii waa idin maqlayseen, jiifka hadalkiisii waa idin maqlayseen. Wixii Cumar sidii uun ku hadalkaa idin ku yidhi iyo sidaad ahayd waa kii idin sharaxay. Suldaanka waa kolka hore waxaynu nahay inagu wooyi galbeed israaciyo. Waxaa la yidhaahaa reerka magacaale awel yaa la yidhaahaa, kolka la yidhaahaa halka awelka la joogo innagaa mudan innaga waxa kalena wa haddii beedinkii walaalaheen reerka u mudan ee ducayaalka reerka ballaaranna waa reerka reer Abukor la yidhaaha chiefkaasu inagala joogo. Waan ku darayaa Suldaanka waa Suldaan innaga ah oo dhexdeenna yaal. Waxaa la yidhi raaska wiina ku kasoo jeedo waa Suldaan Maxamed Ibraahim Shire wuu qalmaa suldaannimada, oo akhlaaq iyo diiniyan buu u qalmaaye. War hal caleema saaro ha lagu caano shubtaan leey. Marka uu mudankii nala jooga Abakor nala jooga, Faaraxna waa la ogeysiiyey, Maxamuud waa ogyahay, Cadaawana waa u dhaliyey sidaan warka helo, Iidlana waa ogyahay. Inankaasi waa ducaysay mid diineed. Qofkaas waxa weeye akhlaaq baa lagu doortaa, akhlaaq baa lagu doortaa, mid diineed baa lagu doortaa. Caribkiisa iyo agti iyo adinkiisa ummadda way ka nabad heleen, kaasaana ummad hoggaamin kara. Waxaan idinku baraarujinayaa naftayda iyo nafihiinaba, war ha lagu caano shubta Suldaanka. Ilaahay dariiqa xaqa ahaan hayna maray, Ilaahay wixii sharana shirkooda haynaga duw, maytena dhimatay Ilaahay hawna xariisto. Kuwa bukee dhakhtarada yaalla Ilaahay ha dawiy, innagana Ilaahay caafimaad hayna sii, eerkana Ilaahay madar khayr qaba haynaga sii, muraadka eerkan loo yimina Ilaahay ha sakhro. Mid aan laysku mahadhaafin Ilaahay ha ka dhigo, mid layska raali noqo Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay horta ducada haynu aqbalo. Kolley maanta waa hordhac, waan soo dhaweynaa Suldaanka, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waa Suldaan dhallinyaraa, waa Suldaan waxgarada, waa Suldaan qoyahana, weliba sida la sheegay karti badanna ku leh. Markaan leenahay waa kii loo baahnaa. Marka ugu horeysa hamigaa uu ku ahmiyey Suldaanku ducayeelkii baan haya, Ilaahay ha ku guuleeyo, kii naafcana Allah ka dhigo. Xafladdan maanta inan yaloo maanta odayaalun baa ina hogaaminayaa in badan loola jiree, Allah ha ku guuleeyo. Waxaan arkayay barbaara Cadaawe iyo Aadil Ciise baa isla qaateen, annana idinla qaadanin baan leer. Waanaanu idinla shaqaynaynaa, yaynaa waxaan leeyahay inaan qoloqolo iska dhigina Suldaanka aan wada dhisno. Wuxuu aynu kala talagalo, kala kharash galo, kala hawlgalo. Halkan Suldaanka waa ku soo dhaweynaynaa, waa cilaamintii. Waxa weeye anigu uma kicin, waana uma kicin,
dardaarna ma kicin waxaan u kacay suldaanku weyna wada quseeya dhammaantiin inkastabaan la hadlay bahaber abubakar oo dhan jiif afkan iyo haddii bixunkee cuqaashu waa si fiican ba u hadasho waan halkan u nimi xafladan qiimaha iyo qaalayna waa suldaanka caleemasaarkiis iyo ilacaamintiisa horeyo suimaadkii hore kow baynu taagan suldaanka waanu soo dhoweyn waa idinla caleemasaarayna waa idinla dooranayna waa idinla qabanaynaa hawsha halkan tol ballaadhan baa isugu yimi madashatan inanka suldaanka ah ee caleemasaarkiisa shaacintiisa tol ballaadhan oo mahadsan baa isugu yimi dhammaan way wada mahadsan yarta dadka halka isugu yimi waxa weyna yaro mutacaafi dirta caruur oo dhalinyaraa oo ku firfircoon weliba weeyaan ogeysiinta tolka aanu siinayna waa taas waxa weeye ninku waxa weeyaan dee ilaahay baa karaamay horta ummadda dee waxa weeye karaamada waa loo dhashay wa dhalan waxay ahay dhaliya muugta waxaan u malaynaynaa kiinu yahay oo maxamed joohar iyo farxaan xaashi telefishinka star magaalada hargeysa